wasaaradda gaadiidka iyo dowladda hawada Soomaaliya ayaa go'doway shaaciiseen bari wixii ka dambeeyay dhammaan la joojiyay duulimaadyada gudaha ee isagala goosha jir Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka. Qoraalka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in kaliya duulimaadyada loo ogol yahay diyaaradaha sida gargaarka, siiba kuwa sida daawooyinka iyo raashinka. Sidoo kale wasaaradda ayaa intaasi ku dartay inuu weli halkiisii yahay amarkii lagu joojiyay duulimaadyada caalamiga ah, isla markaasina uu sii doon doono ilaa amar dambe. Ugu dambeyn, wasaaradda gaadiidka iyo dowladda hawada Soomaaliya ayaa shirkadaha ka shaqeeya duulimaadyada ka dalbatay inay hoggaansamaan amarkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa si guud u wada qorshe ballaaran oo looga hortagayo caabuqa coronavirus, kaasoo 3 kiis oo ka mid ah laga helay magaalada Muqdisho. War saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda gaadiidka iyo dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu dhignaa sida tan: si loo xakameeyo cudurka coronavirus ayaa waxaa xukuumadda federaalka Soomaaliya maanta, oo ay tahay Sabti 28 Maarso 2020, waxa ay go'aamisay qodobadan soo socda: kow, in dhammaan xakamayntii lagu sameeyey duulimaadyada caalamiga ah iyo xamuulka aan ahayn raashin iyo dawo uu sii soconayo ilaa ay dowladdu go'aan kale soo saarto; laba, ka bilaabato dhammaadka maalinta xadda ah 29 bisha Maaraj 2020, waxaa si ku meel gaar ah loo hagiyay dhammaan duulimaadyada rakaabka ah ee waddanka gudihiisa; saddex, diyaaradaha waddanka gudihiisa u kala daabulaya xamuulka raashinka ama dawo lagama maarmaan ah waa inay soo gudbiyaan codsi uu kaga lifaaqan yahay liiska alaabta ay qaadayaan 24 saacadood ka horreeya xilliga safarka; afar, diyaaradaha iyo dadka la shaqeeya waa inay u hoggaansamaan awaamiirta iyo tolooyinka dowladda, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka. Xamse Muuse Cabdi Xamse Dalxa, Star TV.